بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن دا ودياشي ناقيمة هيو قدر انتي ناقام وضميل والبوا جوكتان كسو دواد برنامج كمها عصوب وهذا هانو كلادو قبرتين برتين ناقود بحيسة بدن يالا بيدين كوكسو قد بنارورتان قد بداتكو مغليدون تان وحاكم دا جراد بي كي او كشي كي يي دادال كي اي كوب بحيان اسلام مركان سيدي ادونا ين ان نيمار برشونا لغوسو عليو وحاو شاقي ان دادال ودا جرا اسلام مركان شاقالها اي وحوو لبا اسميان سيدي نيمار لوسو علين لها ورئيسي وسيا اي دا عدا كادنا سيرا يو كغاها اللي ليونيل ميسي حدي ادونا ينو نقض اللعب وين وينو كوبرا كوحدا وقفي عن عالم كريال مدريد سيدا سي وحا يري قول هاي يوري كوحدا بوكا جونيور هادال كي ويري وان ادين هنا وان ادين سو قد بين دونا sidoo kale naadiga kubada cagta PSG oo si rasmi ah u eelaamisay in Verratti heshiiska ugu dartay ilaa 24 kan la sii joogi doono nin Barcelona ka tagay waan u shalayn ayaaba la waayay marka la xidigi ka tagay Camp Nou oo ooyaya oo leh waan shalaynaya maanta Buffon oo rekord muhiim ku talaabsaday iyo waliba Neymar oo suurtagal ay tahay naadiga kubada cagta Paris Saint-Germain heshiiska ugu daro club oo isagu ka hadlay dhaawaca xidiga Nabi Keita soo gaaray iyo waliba Sergio Ramos oo isaguna ninkan aad ugu naxariis daran goolhayaasha isla markaana 14kii kulan ee ugu dambeeyay rigoora loo dhigay dhamaan ma jirto mid xitaa uu isagu dayacay hadaba waxaanu idin heenaa sida suurtagalka la isugu adi karay koobka Carabao Cup-ka waxyaabo badan oo xiiso badan kooxda kubadda cagta Manchester United oo habeen qurux badan soo maray isla markaana wiilkeeda Rashford dhimanka ajiibka oo ka talaabsaday kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo Klopp oo handaday waa handadid wuxuu leeyahay ma ciyaari doono kulamada hadii waqtiga Christmaska waqti fiican lagu aadin waayo warkaasi waa war dab ka daran isla markaana holaca ayaan idin heenaa inta iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan aniga Cabdi Qadir Qays keedin soo saaray meel kasto aad joogtaan subax wanaagsan insaanan bilaabin muqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muqaal soo gelinaa aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudameel waa joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub naadiga kubadda cagta Manchester United ee wadankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa inay xaliya waqti qurux badan inay ku qaateen gagada Stamford Bridge markaas oo laba gool iyo gool ay ku dubteen kooxda kubadda cagta Blues kulan ka tirsan wareega 16ka hadaba wiilkooda daad yar ee Rashford ayaa been qurux badan isagu soo mariyo laad xor iyo waliba laad kale oo gool kulaada isagu ayuu ka dhaliyay xiliga xidiga lagu magacaabo William Caballero ninkana oo isagu la hadlay warbaahinta gabagabada ciyaarta kadib ayaa waxa uu isagu sheegay ciyaartu inay ku adkaatay markaana isa sahlanayn balse marxaladu iyagu ay ka gudbeen abeenkii xalay wuxuu ka hadlay in si wanaagsan ciyaadu ciyaartaas ay ugu dagaalameen isla markaana iyagu ay ku faraxsiin wixii garoonka gudihiisa ay ka sameeyeen ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay ciyaartaas iyagu ay ku dadaaleen ugu dambeynna ay dhacday in bandhigoodu soo wanaagsanaado diiradana ay saaraan kulamada soo aadan wuxuu ka hadlay sida iyagu ay ku hormari karaan isla markaana ay ugu dadaali karaan ninkan ayaa si weyn u amaanay xidigaha kale saaxiibadiisa wuxuu ka hadlay in si wanaagsan xilareedku uusan ugu laban isla markaana iyagu ku dadaalayaan gaasta kale naadiga kubada cagta ee Arsenal ayaa iyadu laga adkaadayo Arsenal iyadu wax ma difaacan karto sababtoo ah iyadu goolal 3-2 bay mar gaarsiisay markaas ayaa laga soo barbarriyo rigoorooyin lagu garaacay xitaa hadii ilmihii yara lagu soo saftayo xitaa goolhaye 3-aad ayaa kooxda kubada cagta Liverpool ay ku ciyaareysay laakiin hadana waxa leeyahay kooxda kubada cagta ee Arsenal habaar ba haysta iyo jahawareer kale meel iyadu roon ilaa hadda lama hayo horyaalkiina ma hayaan koobabkii yaraan way ka baxayaan xaalkoodu toobara wareersan ayaa haya marka xaalkoodu ma sahlana kooxda kubada cagta ee Liverpool waa ganaar Arsenal ee toobareeda Liverpool ayaa isagu wuxuu ka sheekeyay qaladaadkii ciyaarta ay galeen isla markaana toobaraha kooxda kubada cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa si weyn u amaanay xidiga kooxdiisa waxaana rigoorayna frishan ay ku garaaceen kooxda kubada cagta ganaar Arsenal wuxuu yiri qaladaad ayaanu galay marka laga hadlayo
basaskii waliba mustawaa kale taatiikada garoonka gudihiisa wuxuu ka hadlay habeenkii in rajaynayaan in kulamadan uu soo wanaagsanaado marka sidan xidigaha yarka iyagu u ciyaarayaan wuxuu sheegay in xidigaha daada yar habeenkan oo kale iyagu yihiin mid aan marna la hilmaameyn isla markaana ay weligood rumays ay xusuusnaan doonaan geesta kale ninkan ayaa maana xidigaha kale wuxuu ka hadlay sida ay ugu riyooniyeen in bandhig ay ka sameeyaan isla markaana garoonka weyn Anfield xusuusta weyn inay noqon doonto mid wax badan iyagu ka anfici doonta isla markaana bandhigoodu ahaa mid cajiiba wuxuu ka hadlay in xileereedada soo aadan wax badan iyaguna xidigahan ay anfici doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tobaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isaguna wuxuu ka sheekeeyay kulankii Liverpool iyo waliba Arsenal kadib hadal naar ka daran ama holac ayuu sidoo kale yiri. Ninkan warkiisu waxa uu yahay inta badan looguma baran wararka sidan oo kale isla markaana ninkan ayaa waxa warkiisa si weyn uga caroon doona xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska. Saaruqdan oo turay ayaa waxa leeyahay saaxiibada Maxamed Salah ayaa waxay ku guuleysteen inay garacaan Arsenal, balse ninkan isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xaaladda kooxda iyo waliba sida jadwalka Premier League uu yahay. Madaafacjiga kooxda Liverpool madaafiicda iyagu ka talabsadeen Danny Ceballos ayaa la tilmaamay inuu dayacay rigooradii kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu samato bixiye loo keenay, balse god inuu ku rido looma keenino. Tobri hore kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa isagu wuxuu ka hadlay jadwalka iyo waliba sida ay noqon doonto xaaladda. Wuxuu yiri hadii iyagu muwaqtiyo ballan munaasaba iyagu ay ciyaari waayeen isla markaana ay ka dhigi waayeen, wuxuu yiri ma aha jadwalka in saddexda habeenimo laga dhigo waqtiga Christmaska, sidaasi daraadeed anagu kulanka ma ciyaari doonaa ayuu yiri. Si cad ayuu u sheegay inaysan ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Liverpool jadwal munaasaba haddii kulamadan lagu beegin. Wuxuu yiri waa waajib waxa ku ah inay qaataan go'aamada saxda ah isla markaana ay si weyn uga fakaraan. Haddii jadwal munaasaba iyagu aysan sameyn waayaan, waxay noqon doontaa in iyadu kooxda qayb ka ahaan doona isla markaana kulamada, waxaa waajib in laga fikiraa ayuu yiri. Waxaa dhici karta in iyadu waqtiyada ay noqdaan kuwa aan munaasib ahayn, taasi oo dhibaato ku abuuri karta ayuu yiri. Waxaan ciyaarnay habeen, waanu guuleysanay, laakiin marka firisid waa waajib in waqti fiican loo helo isla markaana munaasib ay noqdaan ayuu yiri. Haddaba koobka Carabao Cup-ka ayaa la tilmaamayaa isaguna la ciyaari doono koobka ayaa la sameyn doona horta squad-kiisa intaan la ciyaarin. Kooxo kala duwan ayaa soo baxay naadiga kubadda cagta City iyo waliba Southampton oo kale, iyagu ay ku guuleysteen inay gudbaan isla markaa naadiga kubadda cagta ee Southampton. 3 gool ayaa City ku adkaatay, Everton way gudubtay kooxda kubadda cagta Watford ay ka tallaabsatay. Sidoo kale Colchester ayaa sidoo kale ka mid ah kooxihii tallaabsaday isla markaana. United ayaa habeenkii xalay iyaduna Chelsea garaacday oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool way garaaceen, laakiin arrinta lama filaanka waxay ahayd Aston Villa ayaa iyaduna waxay garaacday kooxda waraabiyasha la yiraahdo ee cajiibka isla markaana Wolves nuno Santos wiilashiisu waa la garaacay. Kaalinta koowaad ama waqsiyada kooxo iskula soo haray waa Everton, Aston Villa, kooxda kubadda cagta Manchester City iyo waliba Leicester, naadiga kale Colchester United iyo waliba Manchester United iyo waliba kooxda kale Oxford, lagu daray naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Manchester United taageerayaal ka mid ah baraha bulshada u hadalay ayaan arkay Nisakeo iyagu waxay leeyihiin malaha Manchester United Liverpool ayaa lagu beegayaa, marka sidaa ayaa laga baqayaa. Xitaa warbaahinta waaweyn ayaa sidaasi qorayo, marka xaalku ma sahlana. Waan eegi doonaa marka si rasmi ah iyadu lagu dhawaaqo isku aadka, waan idin soo gudbin doonaa hadii uu rabo. Wararka kale waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga difaaceeda Sergio Ramos, ninkan waa nin aan nixin isla markaana goolhayaashu ma naxariisto. Ninkan madhig cajiib ayuu kooxdiisa ku tallaabsaday habeenkii xalay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, lagana sayaxa suuqday 5 gool ayuu ku xaqday. Ninkan ayaa leeyahay 14 rigoore ugu dambeeyay ninkan loo dhigay, waxa leeyahay isagu bandhig cajiib ayuu sameynayaa, 14 waa wada dhalinaya. Waxa leeyahay ninkan mar waliba wuxuu soo booqanayaa isagu shabaqa goolhayaasha kale, isaguna ninkan ku guuleysteen rigoore loo dhigay kooxda kubadda cagta malaakiisa uu gool u bedelo. Ninkan ayaa calaamadihiisa oo kaamil haysta isla markaana ninkan waa mid aan u naxariisan goolhayaasha. Ninkan ayaa la tilmaamaya Real Madrid in isagu taariikh muhiim uu ka galayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkan xidiga Rodrigo in habeenka gool uu dhaliyo. Sidoo kale Karim Benzema ayaa la tilmaamaya isaguna gool u dhaliya. Toni Kroos ayaa ka mid ah xidigihii iyadu shabaqa booqday. Haddaba waxyaabihii laga bartay naadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka ciyaartay waxaa ka mid ah Karim Benzema ayaa leh 10 gool ayuu ku lug leeyahay xilliyareedkano, 7 gool waa uu dhalinayaa, 3 isaga ayaa caawiya. Laacibkan wuxuu yahay mid kale aan gaarin kooxda kubadda cagta ee malakiyo, isaga wuxuu yahay xidiga ugu fiican xitaa horyaalka waddankaasi Spain. Sergio Ramos oo yahay laacibkii labaad ee taariikhda isagu kulan isagu dhaliyay kulan kasta xilliyareedka, waa xilliyareed kasta 16 sano ugu dambeeyay
ولحية تبصر معها ده لبصنا صدق سنة فرصنا لحية تبصر حريرة أيو جول يوحك بدن كده لنا يا ريال كا للي جها ودن كاسبين واحد كله أو أن لسهل لنا سمر كان عجيبة هذا هو حلي يا حد جا كلا رودريغو والوكو كلا يا جولو دليه نديك بدع عكتا ريال مدريد حد جا رودريغو ولا فينيسيوس جير ده قال يا كده هي مركن وحلي يا رودريغو كل يصدق كبداد وخشوا ده جول هيا أيو أبه هذا إن سقوا لبقول كده لي فينيسيوس جير نعنو قص لوك تماك على المحل هذا ملا جرن كرا أفر يلا باتن شود بوكو شود سيل بقول وده ليه مركو حل ليه عنوجا رودريغو أيها وكمودن مرك حالك فينيسيوس وحوي مثلا سهلينه بربر خرك أسرة مرك عنوجا فينيسيوس مرك باسكو ولا جلو وريج كرا حالك شو مسهل هذا بقى النتيجة كبدة عقتها باريس سان جيرمان هدي أنا أنه حد كان نيمار شون ريال ليه صرت قالوا حيتهاي إن جيس كوتش دي ديو كعده كبدة عقتها باريس سان جيرمان هو عصبوني سياس تمر كأنا مركو فرم السوق كليبس كان يكنا يلا تمام يكعده كبدة عقتها برشلونة إن صرت قال حيتهاي إن كمان يدي ديو حرت مر كله سلام كأنا لا أركر إن كان إنه هالكاسي كل أبطال كمنو لتن سبورت شبه كل رضاي يوحي كوا الرما يسا إن صرت قال حيتهاي إن كان يسقو إن جيس كوجود ركعده كبدة عقتها باريس سان جيرمان يوحي دعي حال دليل لنا نقدو هذا بقى وبرده كبدة عقتها waxay faadalinayaan samar kana iyagu saadalay ku bixinayaan in iyadoo dhici karto in wada hadalada haatan bilowday Neymar Junior iyo waliba wakiilka Neymar bihiya iyo waliba Leonardo haatan u socda suurtagal ay tahay in ay mar dhalaan samar kana suurtagal ay tahay in Janay uu baxo ama heshiiska ugu daro taas oo suurtagal ay tahay in xidiga Kylian Mbappe albaab u noqon karto hadii uu ogolaado inuu sii joogo isla markaana Mbappe ayaa dhici kara kooxaha kale ee haatan iyagu doonaya in xidigan ay helaan sida Real Madrid iyo Barcelona koox kale oo gadan karta hadda waaba iska yariyeen oo kooxaha Real Madrid iyo Barcelona mooyane way 300 milyan kooxaha kale way jiraano City oo kale oo kamid ah Manchester United ay kamid oo Liverpool ma badna lacagahaas inay bixin doonto kooxa waaweyn oo kale Bayern oo kale way awoodaayo marka Juventus oo kale ayaa kamid ah kooxaha kale oo awooda marka kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain marka waxa leeyahay xidigan waa uu ka tagi doonaa kooxda kubada cagta ee PSG ama uu sii joogi doonaa marka la gaaro January war naxdin la ayaa u soo yareeyay taageerada kooxda kubada cagta Liverpool warkaas wuxuu qusay xidiga lagu magacaabo Naby Keita kaas oo Klopp isagu sheegay ninkan isagu dhaawac inuu soo gaaray hadaba waxa la tilmaamayaa in ninka Keita isagu dhaawacmay habeenkii xalay kulankii Carabao Cup ka wareegay 16 kan nadii kubada cagta Arsenal ayay garaaceen 10 gol ayaa la iska dhaliyo kooxda kubada cagta Arsenal habaar ah haysta 10 shan gol xitaa hadii ay dhaliso hadana waxa leeyahay iyagu ma difaacan karaan waa iyagu way harayaan oo tartanka way ka harayaan marka nadii kubada cagta Arsenal halkeedu waqti ay Arsenal aan beating ka wagi horyaalkii ku qaaday jirtaa tan lagu ma jiro marka kooxda kubada cagta ee Liverpool waxa ka dhaacmay Naby Keita contribution daga markii ayrta waa laga saarayo xidiga leerada Gonzalez ayaa lagu bedelay hadaba ninka wuxuu yiri waxaan rajaynayaa dhaawaciisu inuu san ka sii dareensan marka dhaawaciisu uu noqdo mid khatar badan laakiin xilareedkan waan eegi doonaa sida ay noqon doonto markana wiilku kulamadii ugu dambeeyay aad buu u fiicnaa haatan xanuun ayaan dareemayaa isagu in uu u baxay isla markaana ciyaarta looga saaray isla markaana waan eegi doonaa mar iyo kubada uu waayay ayay ahayd markaas oo isagu xidigan aan aragnay inuu dhibaatoonayo taa ayaan go'aansaday inaan bedelay yiri golayaha reer Talyaani Gianluigi Buffon ayaa habeenkii xalay isagu waxa la tilmaamayaa rekord muhiim ah loo diiwaangeliyo ninkan ayaa barbariyay rekordkii Alessandro Del Piero dadkii daawan jiray Talyaaniga ayaa garan karo hadda dhalinyarada yar hadda waa laga yaabaa inay maqleen magaciisa laakiin Del Piero xidiga cajiib oo kooxda kubada cagta Juventus isagu soo maray dadkan lacagaha ka daba wareegay xidigahan maalinba meel taagan ma hayno xidigii maaliyadda Juventus u soo dhintay oo xitaa Serie B uga soo ciyaaray buu ahaa oo ma hayn xidiga badan xitaa Serie B markii Juventus ay u noqotay hadda dhii hadda dhawaa waxay ahayd kooxaha kale mid iyagu aan xidiga kale kooxaha waaweyn ee Barcelona qaar ku biiray ka Navarro kale Real buu ku biiray laakiin isagu waa diiday maaliyadan ma sii sanaya ayuu yiri meel kale marka nadiga kubada cagta Juventus xidiga goolhayaheeda Buffon ayaa la tilmaamayay isagu waqti qurux badan haatan inuu uga bilaabanayo kooxda kubada cagta mar hadii way isugu gabagabay suurtagal ay tahay sanadkanba Champions League uu kula guuleystay kooxdaas isla markaana waxa ugu weyn ee kooxdan ku celinaysa markaana habeenka Champions League ku guuleystay ayaa la arki doonaa hadda suurtagal ay kubada cagta iska caasiro Mauricio Sarri markii waxa uu go'aansaday shaxdiisa inuu ka qayb dhigo xalayto le marka wuxuu barbarreeyay rekordkii Del Piero 513 kulan ayuu isagu barbarreeyay markaas oo isagu kulmo badan ayuu saas ugu ciyaaray kooxda kubada cagta ee Juventus marka nin sidaas sameeyay waxa ka jira Del Piero marka rekordkaas ay ku barbarreeyay xitaa Buffon wuxuu u soo ciyaaray isaguna Serie B waa nin kale oo muwaadin kale oo diiday koox kale inuu ku biiro marka waxa jira rag iyagu kooxooda u daacad u ah hadda Demi Gemvardio kale kooxaha weyn ayaa raadinaya Leicester ayuu daacad u yahay
sidoo kale waxa jira xidiga badan oo diiday marka kooxo kale inay u ciyaaraan marka kooxda kubada cagta Messi oo kala kamid oo Barcelona ma yaan meel kale leegu ma ogow leh laga yaabo mustaqbalkiina aan aragno isagoo meel kale ka ciyaaraya hadaba Buffon marka waxa leh scorekaas ayuu dhigay ninka uu jibiyay oo kooxda kubada cagta Juve ninka uu ciyaari jiray Buffon nin Barcelona ka tago oo ooyay ayaanba waayinba jarada Mundo Deportivo waxay leedahay ninka Holandeeska da'da yar ee Xavi Simeones wuxuu weysan yahay isla markaana haatan uu murugoonayaa sababtii ka dambeysay ka tagida kooxda kubada cagta Barcelona wuxuu dareemayaa ayaa leeyay madax xanuunkii ninkii Neymar dhibaatadii haysay isla markaana shalaytadii Neymar haysay ayuu maanta dareemayaa kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ku biirsaday haatan ayuu ka shalaynayaa ayaa leeyahay wiilkan wuxuu ka soo baxay madrasada ama iskuulka la yiraahdo La Masia kubada cagta loo ka soo baxdo halkaas Dembélé baa ka soo baxay Xavi iyo waliba xidiga kale ayaa ka soo baxay Iniesta iyo Messi iyo markaa halka meesha ma sahlana marka madrasadaas ayuu ka soo baxay aniga laakiin dadka waxay la yaabeen markii uu ku biiray kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain markaas oo 1 milyan euro isagoo la timaa ee ugu biiray hadaba Xavi Simeones ayaa la timaamay haddan farxad inuu sun ku heysan Paris Saint-Germain samarkaan uu ka shalaynayo ku biiritaanka kooxda kubada cagta Barcelona walow 17 jirkan isagu mar dhawaan uu booqday saaxiibadiisa Barcelona waxa uu isagu si cad ugu sheegay inuu ka shalaynayo samarkaan uu murugaysan yahay qaladkaas inay ahayd qalad uu ka shalaynayo taas uu ka dambeeyay ninka la yiraahdo Manriola oo isagu ku qalqalay Manriola dadka gudub ku riday ninkii haddan uu geeyay kooxda kubada cagta Juventus Barcelona sidii jeena oo dalaxti isagu galab uu noqday ka samaynay bagaanta ku taabsanaya lugtu ku bariyan rigoro isagu inta rigoro u galaya haymaada ninkii jeliniha line damba line up damba adoo arkaya dad aragtid ay salaamin ninkii Ferrati aan adiga kubada cagta PSG na waxa leeyahay 2024 ay heshiiska ugu dartay nadiga kubada cagta Paris Saint-Germain ayaa sidaas u eelaamisay heshiiska ay ugu dartay ayaa leeyahay kooxda kubada cagta PSG ay uu sii joogi doonaa ninkan kooxa badan ayaa doonayo waqtiga Barcelona raadinaysa markaas ay Neymar ku weys marka PSG ninkan way sii xafidan doontaa sanad soo hadan marka nadiga kubada cagta Juve ayay waliba ku xaqalay waqti ay goon raadinayo ninka maadaama Trianigu yahay laakiin PSG ayaa wadahadaladii ay kula jireen kooxaha Barcelona iyo Madrid Manchester United iyo kooxaha kale intoo waxa la yiri ninkan meel la ugama socdo qalcada xadiiqatul umar ninkii Gerard Piqué ha shaqo kale ma qabo habeen kasta television inuu la daldalmo yaani wax kale oo shaqo ah ninka haatan shaqadiisu idil waxay noqotay TV-da inuu ka hadlo markan qoreysi ayuu siinayay idaacadda leeyahay Cadena Ser markaas oo barnaamijkeeda El Larguero barnaamij leeyahay ayuu ka baxay idaacadda leeyahay Cadena Ser markaas ayuu la hadlay wuxuu tafasiil ka bixiyay qaabkii u dhacday oo hadaladu isla markaana Paris Saint-Germain la doonayay in looga soo celiyo Neymar Jr iyo qaabkii uu abaabulay xidigaha kooxda kubada cagta ee Barcelona wuxuu yiri qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubada cagta Barcelona iyo shaqaaluhuba waxay diyaar u ahaayeen dadaal inay ku bixiyaan isla markaana howlgalka fudud ayaan xitaa waxa la yiri in Bartomeu ay u tageen isla markaana waxay ogolaadeen in lacagaha laga doonayo sanadkan in dib loo dhigi karo Firia dadaal ayaa lagu bixiyay leeyahay macnaha waxa jiray shakhsiyaad ogolaa lacagaha jeebkooda inooga dara xitaa isla markaana Neymar hadda waxa lacagaha ayuu ku dari lahaa ayaa la tilmaamaya marka waxa la leeyahay wax waliba ayaa loo sameyn doonaa sidii isagu Neymar loo soo celin lahaa BK ayaa hadda sheegay marka shaqaalaha iyo waliba olole kale ayaa jiray buu yiri sidii loo fudayn lahaa howlgalka bal ma habu yiri dhaqaale ahaan laakiin waxaan ka hadlaynaa sida howlgalka loo fudayn karo isla markaana lacagahaasi inta la sadadi lahaa ama la bixin lahaa dib loo dhigo sanadka ama laba sano kadib hadaba wuxuu sheegay ninkan in dadaal lagu bixiyay isla markaana iyagu Neymar Jr ay doonayeen inuu soo laabto balse aysan dhicin warkii hore war soo dhaaf ninkii Messi ha ku biiray Barcelona marka waa ku biir rabay idima dhahay isugu reer Barcelona idinka oo Messi markaan ka sheego idinku waxa waaye ma fariisan kartiin marka Boca Junior golayihiyoodii hore Hugo Gatti ayaa isagu hadlay isla markaana wuxuu leeyahay Messi hadii uu noqdo inuu uu doonayo inuu noqdo laacibka ugu fiican caalamka waa inuu ku biiray kooxda kubada cagta Real Madrid wuxuu sheegay in Cristiano sidaas u sameeyay Cristiano wuxuu yiri wuxuu ku biiray kooxda ugu fiican caalamka sidaas daraadeed hadii uu ku biiro Messi kooxda kubada cagta ee Blaugrana wuxuu noqon doonaa kan ugu fiican mar uu la hadlay mid ka mid ah barnaamijyada ka baxay mid ka mid ah telefishinada dalkaasi Argentina ayaa isagu wuxuu yiri ninkan waxa uu isagu Messi ah wuxuu ka ciyaaraa waddankiisa Argentina iyo waliba koox yar marka magacyo waaweyn ayuu ka barbar ciyaar lahaa ayuu yiri hadii uu ku biiro kooxda kubada cagta Real Madrid waa inuu geysi noqdaa oo Real uu aadaa ayuu yiri waa sida uu sameeyay Cristiano Ronaldo sidaas daraadeed hadii uu sidaas sameyn waayo wuxuu iska ahaan doonaa laacib yar ayuu yiri oo aan ahayn mid weyn laakiin hadda waxa uu yahay laacib isagu ka ciyaara gurigiisa iyo garoonkiisa ayuu yiri hadii uu doonayo in uu isagu noqdo laacib weyn waa inuu ku biiro kooxda kubada cagta ee Real Madrid gudaan barnaamijka maxaa cusub anaga intaa daawadayaan intaanu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Salaam.
bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr inoo dhaha waxa la idin kugu bishaareynaya macaamiisha sharafta leh ee dukaanka macrad makka carwatii ugu quruxda badnayd ugu weyn ee dalka suuudiga waxa idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeyay lagu tilmaamay keyboardari uu ku soo jiitay hodan xaraftiisana gaartay 5 qaaradood ee dunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican ba jooga wiilkii odaga shaqeynaya labaduba waa isdhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh dukaan haye dukaan ku soo dhawaada waa kilo 7 waa abdirahmaan iyo wiilkiisa uma baahnid inaad timaadid waxa kugu filan inaad wacdid xitaa hadii aad joogtid meesha ugu fog 5 qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya macaamiisha sharafta leh si sharaf leh baa idin soo dhaweynayna ee cisi dalabka hadaad reer Yurub tihiin dalabka baad nasiinaysaan online baa idin ku soo direynaa hadaad dadka wadanka jooga tihiin sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin seenaynaa soo dhawaada magaciigu waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhamaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u diyaarinay macaawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan wixii faahfaahin kale xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.